waa shimbiraha ugaarsada yoga hawada sare ku jira waxay wax ka arkaan meel fog waxay ku qalabaysan af iyo cidiyo kuwaas ood moodo kuwii dinosaurka oo kale waxay ugaarsadaan maalintii badankoodu sida maarshaalka iyo galeerka balse gumaystiyadu waxay ugaarsataa inta badan habeenkii waxay indhaheedu u sameysayeen xataa inay ugaarsan karto saacadaha mugdiga ee habeenkii waa mid inta badan raqda aan laga agwaayin waxaa loogu yeedhaa gorgorka waxay u shaqeeyaan si wada jira waxay soo gaysiyeen raq walba kuwani loo yaqaano gorgorka dhammaan kala duwanaashiyahooda shimbiraha ugaarsigu waa qaar aad u khatar badan islamar ahaantaasina guushoodu ay tahay mid heer sare waa Scotland waana bisha Abril waxaana dhulka daboolay baraf soo daahay waxaana ugaarsanaya nooc ka mid ah galeerka sida noolayaasha kale ugaarsada kastaa wuxuu leeyahay mid kale oo ugaarsada isku tagoodna waxay saameynaysaa hal cadow oo muhiim ah waxa uu leeyahay caga aad u fiiqan oo xoog badan shaf muruqyo badan iyo sidoo kale baalal waaweyn oo uu kala duula ugaadha afkiisu waa mid halis ah waxaan u maqaarka kaga saaraa ugaadha waa astaamaha shimbiraha wax ugaarsada iyo sidoo kale midkani galeerka